magaalada muqdisho waxaa shalay ka furmay shir u dhexeeya wadamada safka hore iyo dowladda federaalk ee soomaaliya shirkan ayaa looga hadlayaa dagaalka al-shabaab iyo guud ahaan amniga gobolka madaxda wadamada etoobiya kenya iyo jabuuti ayaa ka qaybgalaya shir madaxeedkan madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti ismaaciil cumar geele oo ka qaybgalaya shirka soomaaliya iyo dalalka jaarka la ah ayaa noqday mas-uulkii ugu horeeyay ee heer madaxweyne ee soo gaara magaalada muqdisho madaxweyne xasan sheekh oo soo dhaweeyey dhiggiisa jabuuti ayaa muujiyey sida dowladda iyo shacabka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ay u soo dhoweynayaan madaxweyne ismaaciil cumar gelle iyo wafdigiisa waxa uuna xusay doorka taariikhiga ah ee walaalaha jabuuti ay ku leeyihiin dhismaha dowladnimada soomaaliya dhankiisa madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti ismaaciil cumar gelle ayaa uga mahad celiyey madaxweyne xasan sheekh maxamuud dowladda iyo shacabka soomaaliyeed soo dhoweynta diiran iyo martigelinta shirkan muhiimka ah ee lagaga arinsanayo dagaalka al-shabaab sidoo kale madaxda ka qayb galaysa shirkan ee soo cagadhigatay magaalada muqdisho waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha waddanka itoobiya abiy axmed iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka kenya william ruto dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa sheegtay in ujeedooyinka shirka gulufka, idamada, ea ea samayyo, ay yihiin taageerada gulufka ciidamada iyo shacbiga soomaaliyeed ay ku xoreeyeen deegaano badan oo ka tirsan soomaaliya in la sameeyo howlgallo ka dhan ah al-shabaab oo ay si wada jir ah u fulinayaan ciidamada dowladda federaalka soomaaliya iyo ciidamada dalalka safka hore baaq midaysan oo ku wajahan caalamka kaasi oo lagu dalbanayo in la xoojiyo taageerada iyo qalbeynta ciidamada soomaaliyeed si ay deg deg ugu soo afjaraan al-shabaab muujinta khatarta waxaa loogu yeero argagixisada ay ku hayaan xasiloonida gobolka iyo caqabadda ay ku yihiin horumarka shucuubta afrika shirka waddamada safka hore iyo dowladda federaalka soomaaliya ayaa shalay ka furmay magaalada muqdisho